roble iyo farmaajo rabbigeedan abuurtiya raxmaanka laydin ku dhaash runta maanta dhegaysta laba shay baan rabnaaye midkii roon maanta raac raayigiina mideeyo khilaafka iska riixo wanaagga isku raaco reerkii saas ku hoggaansho khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa sababay in madaxda ugu sarreysa dalka ay iclaamiyaan laba shirkaasi oo looga hadlayo sida ay tilmaameen wadatashiga qaranka iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha la xidhiira dhinaca doorashooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa ku dhawaaqay in shir wadatashi ah iskugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaranka isla markaasina uu ka dhici doono magaalada muqdisho sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa isna dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in shir wadatashi ah ay iskugu imaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadka ay quusayso arrimaha la xidhiira dhinaca doorashooyinka si doorashada dalka xal looga gaaro haddaba shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo aan la dhexqaadnay codbaahiyaha shabeelle t v ayaa waxa aanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirarkan iskhilaafsan ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sarreysa dalka ee labada shirba lagu madliyey magaalada muqdisho in ay ka dhacaan haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya adeer soomaalidu waxay ku maamaadaan xero behel ku jiro xoolo uma hoydaan meesha ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii qaranka soomaaliyeed ayna isa salaamayn oo heshiis ahayn oo is arkayaan shir miro dhalaa ka soo dhalan maayo kana soo bixi maayo haddii midkoodba midka gooni wixii ula shiro mid wixiisu soconayaan kuma jiro waxay wax ku socon karaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii qaranka soomaaliyeed weeye inay marka ugu horreeya iyagu heshiiyaan markay iyagu heshiiyaanna iyagu shirka wada qabtaan markaasaa wax socon karaan ma garatay laakiin wadaan xarig feerooda oo nimba dhinac xare kaga jiidayo ceel inta lagu waraabayo xoolo kama cabayaan saasay aniga ila tahay waxaan idhi soomaali waa reer qureeta soomaali waa reer qureeta rug kastaaba ha taalle rijaashii u sarraysay rooble iyo farmaajow haddii aad isriftaanoo khilaafka uu idin hadheeyo oo sidii rati qooqan midba meel ka rabaaso doobta uu ka ridaayo shacabkiiba rafaadiya waryaa reerka u dhaamin rooble iyo farmaajow rabbigiidin abuurtiya raxmaanka laydin ku dhaash runta maanta dhegaysta laba shay baan rabnaaye midkii roon maanta raac raayigiina mideeyo khilaafka iska riixo wanaagga isku raaco reerkii saas ku hoggaansho waxaan aaminsanahay in taladu ku dhammaan karto ama habka ugu saxan ee lagu maarayn karo ay tahay in labada shir la mideeyo lana aado labada awoodood midka sarreeya ama labada xafiis mid baa sarreeya oo mid baa midka kaa dhalay xafiiskii awoodda badnaay ee labada xafiis kan kale ka sarreeyay in la taageero waxaan aaminsanahay inay jiraan dadyow fara badan ama cadow fara badan ee ka faa'idaysanaya khilaafka khilaafka ka taagan labada xafiisood si kastaba ahaatee ma habboono ayaan leeyahay madaxda inay u kala hiiliso shirarkan iskhilaafsan madaxweynaha iyo mataqaanaaye ra-iisul wasaaraha alana anoo idin la ega waddan ka soo shaqeeyey aniga dowlad maxamed siyaad baan ku soo koray wax dowladu egna farmaajaan arkay aniga hadda waaba dowladba ninkaas sii loo doortaan uaha marka inuu rooble iyo isaga tanaasulaad ay sameeyaan ay isku soo noqdaan ay ummadda muslimiinta ama soomaalida aanu u naxaan maartahay wixii doorashaa la rabay waddankana ay doorasho gaarsiiyaan ilaan meesha dowladnimadu way dhammaatay arrinta ay ku dhammaan kartaa inay cadaaladda maaragtay loo dhowaado qof dadku hadday muslim yihiin hawsha ay qaban hayaan inay cadaalad ku qabtaan baa fiican oo laga rusheego waddankan soddon sano uu dagaal ku jiray soomaaliya waad ogtahay heerka isgaadhsiisay way isbaabi'isay waa laysa soo doontay waxaa waaye adi maxaa kugusan iyo adi maxaa kugusan baa lagu hayn karaa waddankan ninba ninba u dhiibay maalintii farmaajo loo dhiibay anugu weligay xataa waan orday habeenka xaafadda annada waan taageersanaa shaqiir iyo kabiir soomaaliya meel walba ruuxa ka jooga wuu taageeray waxaa loo taageersanaa qabiil laguma jeclaanin waxaan laguma jeclaanin waxaan buu keeni karaa baa lagu taageeray waxbuu keeni karaa baa lagu taageeray soomaaliyo dhibka intay ka daashay yaa laysnacay fursad wuxuu ka faa'idaystay dadku ay bislaadeen dadkuna ay dawlad u baahnaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu laba shaqay kale leeyihiin doorashu reerku u dhaansanaayo geeddi loo ahaa doorashadii waxaa loo dhiibay prime ministerka isagaa maamul la yidhi isagiina maamul goboleedada iyo awooddii uu lahaa boqolkiiba lixdan siiyey ikhtilaafka maanta waxa keenay
maamul goboleedadii uu gacanta isagu u geliyey yuu yidhi shir labaad baan kaga soo ceshanayaa iyo guddiyadii oo uu farageliyey. Waxaan leeyahay doorashada ha la qabto, hore ha loo socdo. Madaxda maamul goboleedyada ee qaybta ka ah golaha wadatashiga qaranka ayaa isku khilaafsan ka qaybgalka shirarka kala duwan ay ku kala dhawaaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee wadatashiga qaranka, waxaana madaxda qaar sida maamulka Jubbaland iyo Puntland ay isku raaceen in si rasmi ah ay uga qaybgalayaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale diiday in shirkaasi uu ka qaybgalo, halka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirna aysan weli ka hadlin arrimaha la xiriira shirarka iskhilaafsan ee ka soo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha ee wadatashiga qaranka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.